kusoo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe saar gambeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeen sabti ay soo galayso qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre oo ku kala tagay doorashada 2020-ka wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya warar aanu ka helayno ilo hoose oo ku dhow madaxtooyada qaranka soomaaliya ayaa dibaaxaya inay aad iminka ugu badan tahay inuu go-ay dabarkii madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre gaar ahaan marka ay timaado inay hal furin ka wada dagaalamaan ama ay u dagaal tagaan doorashadii 2020-ka wararka aanu helayna ayaa sheegaya in labada nin ee ugu sarreysa xukuumadda ee ku heshiin waayeen aragti ka imaanaysay madaxweynaha oo aheyd in la sameeyo hal xisbi oo u magaciisa u badan yahay nabad iyo nolol islamarkaasina uu isagu noqdo musharaxa u taagan xilkaasi islamarkaasina ra-iisul wasaare khayre ayaa u cuntami waayey yeelkadeeda ra-iisul wasaare khayre ayaa la sheegay inay arrintaasi u qurqursami weyday oo u soo jeediyey inuu ninba calafkiisa ka raadiyo dhalada daaha furan ee codaynta islamarkaasina ninba goonidiisa u dagaal tago waxay u badan tahay inuu ku dhawaaqi doono xisbi iyo musharaxnimadiisa balse haatan labada dhinac arrintan waa ku kala tagay ayay inoo xaqiijiyeen wararka qaar oo aynu ku kalsoonnahay islamarkaasina calansida meediya ay heshay si kasab ha ahaatee xiisadani ayaa iminka la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto ogaha aanu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare khayre oo maalmihii tegay abaabulayay isbahaysi siyaasadeed oo uu ku shaqo tago marka ooda laga qaado ololaha doorashada 2020-ka iyadoo ay dhici karto inuu agaasimi doono munaasabad uu kaga dhawaaqayo waxa uu damacsan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si kastaba noqday labadii siyaasi ee wada shaqeeyey xilligii ugu dheeraa abid oo ugu yaraan tan iyo burburkii kadib iyaga oo ka soo gudbay mashaqooyin iyo turaanturooyin fara badan oo jidka daadsanaa oo aanay ka gudbeen haddii aanay wada shaqaynin balse iminka ayay xaaladdu aad u culus tahay ama ay soo wajahaysaa xaalad adag cadaadis ba'an oo ku saabsan qabashada doorashada 2020-ka taasoo aanan u ekayn mid ay markaan isu baxaysan doonaan sidii dhici jirtay xitaa haddii aanu khilaafkani ahayn mid shaqo oo iminka ka dhexeeya labadooda xogahana soo gaaray si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka gordhow soo shaabacday islamarkaasina ra-iisul wasaare khayre ayaa bidiidan in ay hal meel ugu wada dagaalamaan islamarkaasina iyagoo sidooda ay soo labad laabtaan madaxweyne farmaajo madaxweynihiisa ayahe khayre oo ra-iisul wasaare ah laakiin khayre waxa uu ku hanweyn yahay in qof walba goonigiisa u dagaalamo islamarkaasina ugu yaraan uu ku guulaysto madaxtinimada dalka dhinaca kale safiirkii hore ee mareykanka oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka soomaaliya digniin adagna u diray safiirkii hore mareykanka soomaaliya stefe ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka soomaaliya oo ku eedeeyey inay xasilooni darada ka abuurtay dalkaasi stefen oo ka jawaabay qoraalkii safaaradda mareykanka ay madaxweyne farmaajo uga codsatay inuu la hadlo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa barta bulshada ee linkedin ku qoray in guuldarrada keliya ee dowladda federaalka ay tahay sida ay ula dhaqanto maamul goboleedyada waxa uu sheegay in intii ay dalka ku maamuli lahaayeen si wada shaqayn ah ay tahay beddelkeeda dowladda waxyeelaysay oo dhinac kasta ay isaga indho tirtay maamul goboleedyada hanaanka aragtida gaaban ee fashilka ahi wuxuu xasilooni darro ku keenayaa inta badan dalka wuxuuna ka sii daray xiisadda caalamiga ahi isaga oo wiiqay dadaalkii lagula dagaalamayay al-shabaab ayuu yiri stefen stefen ayaa ka digay in haddii dowladda aysan la shaqayn doonin maamul goboleedyada dalka ay weyn karto taageerada beesha caalamka dowladda federaalka soomaaliya waxay u baahan tahay inay la shaqayso dowladda xubnaha ka ah federaalka soomaaliya iyadoo ugu faa'iidaysanaysa shacabka soomaaliyeed haddii kale waxaa halis ugu jirtaa in lagala laabto taageerada beesha caalamka iyo qurba joogta ayuu yiri master stefen si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa culays xooggan soo wajahay dal iyo dibad islamarkaasina ilaa iminka ay ku dhegan tahay doorasho ay keligeed isku koobto xasaasiya madaxda hirshabeelle oo dowladda federaalk soomaaliya ugu hanjabtay in ay ka baxayso heshiiskoodii islamarkaasina gebi ahaanba xiriirka ay u jari doonaan madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdiwaare iyo ku-xigeenkiisa cali guudlaawe ayaa muujiyey sida ay ugu xun yihiin fulin la-aanta dhanka dowladda ah ee heshiisyadii ay la galeen maamulka hirshabeelle sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ku dhowdhow madaxtooyada hirshabeelle ayaa sheegay in heshiis ay ka mid ahaayeen dhismaha waddooyinka madaxtooyada iyo xafiisyada dowladda dowladeed iyo heshiisyo kale aysan dhammaantood midna ka dhaqangelin
sidoo kale hoggaanka hirshabeelle ayaa sheegay in waxyaabo kale oo fududeyn ahaa oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka soomaaliya khayre iyo farmaajo aysan ilaa hadda waxba ka qabanin dowladda soomaaliya, iyagoo shaki ka muujiyey sida ay ula sii shaqayn karaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya, isla markaasina ayagoo xilligoodii kala guurkiyaay ay ballanyadii dhammaanba uga baxeen aysan caddayn in ay la sii shaqayn karaan. Maamulka hirshabeelle ayaa galaya marxalad doorasho ah oo kala guur ah. Sidoo kale dowladda federaalk soomaaliya ayagana doorasho ayay galayaan, waxayna hogaamiyeyaasha maamulkaasi qaarkood hami ka qabaan inay soo laabtaan iyagoo damacsan waxqabad ka dhigtaan mashruucyadaasi loo ballan qaaday ay dowladda federaalk soomaaliya ugu baxdo. Si kastaba ha ahaatee, maamulka hirshabeelle ayaa iminka xaniyan lasoo baxay, isla markaasina madaxweyne farmaajo oo 239 cisho u dhiman tahay ayay doonayaan inay xiriirka u jiraan. Madaxda hirshabeelle ayaa shalay taageerayay dadaalada lagu raadinayo in wadahadallo loo qabto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Qorshahaasi oo ay wadaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, go'aanka hirshabeelle ka soo baxay ayaa lagu macneeyey fariin loo dirayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, laguna sheegayo in hirshabeelle aysan ku faraxsanayn xiriirka labada dhinac ahi. Markasta oo la gaaro xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa kala fogaada siyaasiyiinta Soomaaliya iyagoo ku kala tagaya aragti ku saabsan marxaladaha kala guurka ahi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka hirshabeelle ayaa iminka u dhow in saacadaha soo socda ay xiriirka u jiraan, isla markaasina maadaama ballanyadii ballamihii dhammaan uga baxeen madaxda fidla Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo daaha ka rogtay xarun loogu talagalay cudurka caabuqa 19 xilli uu sii dhammaanayo, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa daaha ka rogtay xarun go'doominta iyo daryeel ah oo loogu talagalay dadka uu ku dhaco cudurka caabuqa 19, taas oo ah astaan muujinaysa in kooxda ay si dhab ah u qaadanayso cudurkani ay aamintay, maadaama horey ay u sheegtay in cudurkani gaalada oo keliya loogu talagalay. Al-Shabaab ayaa jimcahan ku dhawaaqday xarunta oo ay ku jirto qayb lasoo wici karo 24 saac, waxaana laga aasaasay magaalada Jilib ee kooxdani ay haysato. Waxaa ku boorinaynaa dadka isku arka astaamaha cudurka inay yimaadaan xarunta caafimaadka, kana fogaadaan inay cudurka qaadsiiyaan muslimiinta kale. Waxaa sidaas yiri Sheikh Maxamed Baali oo ah sargaal sare oo ka tirsan kooxdaasi, isla markaasina xubin ka ah guddiga cudurka caabuqa 19 ee kooxda Al-Shabaab, oo hadalkiisa laga sii daayay idaacadda Al-Shabaab ee Andalus. Xarunta uu wacay wariye ayaa waxaa ka jawaabay nin sheegay inay dadka oo dhan u furan tahay. Wuxuu diiday inuu shaaciyo haddii ilaa iyo hadda xarunta ay joogaan dadka qaba caabuqa 19. xarunta ayaa laga sameeyey dhismaha u adeegsan jirtay hay-adaha caruurta u qaabilsan ee qaramada midoobay ee UNICEF. Muddo bilo ah, saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka digayay in goobaha ay maamulaan Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay halis ugu jiraan in cudurka uu ku faafo. Ilaa iyo hadda Soomaaliya lagama shaacin wax kiisas ahi oo laga diiwaangeliyey deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo aysan gaari karin shaqaalaha caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 2500 oo kiis oo cudurka caabuqa 19 24 saac lasoo dhaafay. Dhammaan kiisaska ayaa intaasi gaaraya. Dhinaca kale, wasiir taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya Awgeed oo maanta isku casilay kadib markii bannaanbax uu ka qaybgalay laga joojiyey magaalada Beledweyne, wasiirku xigeenka amniga dowlad goboleedka hirshabeelle Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasiirnimo uu ka hayay hirshabeelle isla markaasina markii xabsiga loo taxaabi rabay. Ex wasiir Geelle ahna Xildhibaan ayaa sheegay in sababta uu isku casilay qayb ka tahay cadaadis maamulka hirshabeelle ku haya shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Uu sheegay in laga hor istaagay bannaanbaxyo uu qayb ka ahaa oo lagu taageeray lahaa madaxweyne farmaajo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare xilli la joogo gabagabada muddo xileedkiisa uu kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena is-hortaa ku sameeyey in bulshada taageerto madaxda qaranka, isla markaasina gebi ahaanba halka qaarkood la xiray. Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame ayaa sheegay in booliska magaalada Beledweyne xabsiga dhigeen mas-uul hore iyo wariye duubayay bannaanbaxa ka socday magaalada Beledweyne, waxa uuna dowladda ugu baaqay in il gaar ah ay ku hayso waxa ka socda magaalada Beledweyne. Maamulka hirshabeelle oo ka mid ahaa maamulada dowladda sida weyn ugu dhowaa ayaa waji cusub la soo baxay, waxaana madaxweyne Waare amray in magaalada Beledweyne lagu qaban karin bannaanbax lagu taageerayo madaxweyne farmaajo, isla markaasina xaniinye ay la soo baxeen maamulka hirshabeelle oo in muddo ah hoos fadhiya madaxda maamulka fila Soomaaliya, isla markaasina aan waxba loo qabanin hirshabeelle Beledweyne. Jowhar dhammaan maamulka hirshabeelle waa maamulka ugu liita ay dowladda federaalka Soomaaliya aad u bahdishay 4 sano lasoo dhaafay, iyagoo aanan isbitaallo iyo garooman u dhisin, halka meelaha kale ay malaayiin dollar ku bixiyeen